waliba uu soomana maalintii la dilay isagoo sooman bay dileen markaas ragii u yimid ugu dambeysay u yimid wuxuu ku yiri xaq haddaan nagu leeyahay anigu amiirkiini aan ahay aqaladiina fariisa seeftan iska dhiga ani hay difaacina waayo nabiyullaahi muhammad alayhi salatu wassalaam ya abi bakr ya umar man kuma naamay waxay ugu yiraahdeen Uthman oo maanta anaga nala afuri doontaa marka anigu waan socdaa buuli ma joogay adduunkan meel fiican waan marayaa marka aniga dartay ha u dagaalamin aniga magacayga dhiig islaam ku daadinina halkiina jooga buuli aqaladiina fadhiista markaad maqashaan Uthman waa la dilayna inagu shuuraysto amiir muuminiinta u doortay buuli taladu ninka naga guuya koonu noqon maysay dhiigiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dawladnimada islaamku inay jirto inagana zamankeena wuxuu leeyahay diinta maxay ka galay buu qoran diinta maxay ka galay diinta warun waxba kaama galin aqli kaama galin oo dhaqaale kaama galin oo waqti kaama galin oo dhiig kaama galin oo dheecaan kaama galin laakiin qabiilka hadii la caayo waa damqan darkaad ka dhalatay hadii la caayo oo la taabto dhiig kar baad yeelo dhiig wadnaha ku kici way reetolka maxaad ugu damqanaysaa qaaraanka ku bixisa iyaga islaamnimada se waxba kaama galin iyaga islaamnimada waxba ka galay min maalinkuu islaamay Uthman ilaa maalinkii la dili doono dhaqaalihiisa oo dhan diintu ku bixinayay meesha xoogiisii dhaqaalihiisii aqligiisii uu ku baxay inuu naftiisa ku badbaadiyana diyaar buu yahay waana hay dilaan laakiin midnimadeenu ha jirto ani hay dilaan laakiin magaaladii Madiina dagaal ka dhacayaan la maqlin aniga hay la dilo han ka taga adduunka laakiin islaamku way haystaan ka tago laan agtooda diinta qiimo lahayd yaga عبد الرحمن بن عوف كذلك غني بها رضي الله عنه القبان وانا عثمان بن عفان كيابي بها يسوي عثمان بو كيابي عثمان بن عفان وامير ايو عثمان اورنجري وحان لا يابا تجاره عبد الرحمن بن عوف سيد لا يابتا لو يري وحوري مسلمين مدينه كنول او دن باد مودا اني لليهين markay maqlaan عبد الرحمن تجارتي سوي كبعضو ومعاشي ولا فرحان حدي مغلان عبد الرحمن بن عوف تجارتي سي خساره كو يمدي او هوس دحبا كو يمدي حدي مغلان way ka naxan waxayna uga naxayaan baan ii sheegay buu dhageysta Uthman baale magaalada Madiina dadka degan عبد الرحمن saddex buu u qaybsaday saddex qaybood qayb uu deymiya lacagta wuxuu dhaada macaashkana la had reesamaalkan iska soo celiyo qaybta labaadna wuxuu yiri aqaladoodu yaqaanaayo masaariif buu siya biil ku siya biil oo tirsan yihiin inta guri ee saboolka qaybta saddexaadna wuxuu yiri deynka lagu yeesho ee iska dhiibi kari waayaan ayay isaga ula soo noqdaan ilaadan عبد الرحمن بن نور ابن عوف بن jooga anaka عبد الرحمن بن عوف te u yimaadaan gudaya deynku kula hebel waa kan iska siyaana ku nool ninka xoolihiisii magaalada Madiina muslimiinta ku nool oo sida ula simay marali markay maqlaan tijaaradii عبد الرحمن baa kobocday oo la farxaan limaada laana way leeyihiin haday maqlaan عبد الرحمن tijaaradiisii hoos u dhac iyo ganacsigiisii baa hoos u dhacayna way ka naxaan limaada laana way leeyihiin imika tijaarteenu macaan kaaba basaasa waa muslimiin يا mid miskiin oo dhuuban ayaa arkay nin taajir oo iska yar calool buuran markaasuu waxa caloosha ka buuxana ka munasiya annagii baa ka kajoonayna waxay asxaabtu ay hayaan waxay u fahmeen inay muslimiinta u hayaan inakuna waxaan u fahmnay waxaan haystabu kuleeni walba ana iska leh aragtada intee isku jirtaa markaa waxaan haysto ana iska leh
waxaad adu haysatidna anay igu fiican yihiin. iyaku waxay lahaayeen waxaad haysato adaa iskale, allah kuu barakeeyo. waxaan anigu aan hayana walaal adaan kuu hayaa inaan xaqaaga ku ilaaliyo. naftayda uma nooli bay lahaayeen iyaku, ummaddaan u noolahay. haddaan dhimanayo ummaddaan u dhimanayaa. innagana maanta waxaan maraynaa inaan idhaahno hee waar anu naftayda maan cid kale ma aqaano, dadka kale maxaa iga galay buu ku odhan.